somalilan oo bilowday awaabul xooggan islo markaana ay uga diyaar garoobayaan werarkamadambeysa oo ay ku qaadayaan jamaahiirta sc khatumo tolabadan ayaa ka dambaysay ka gadaal markii dhowaan dagaal lagurdhiqma uu ka dhacay deegaanka yayle waxaana la tilmaamayaa markan inay buruursi xooggan ay wadaan belaha isaaq islamarkaana ay isku abaabulayaan gudaha magaalada hargaysa ee caasimadda somaaliland ilo wareedya lagu kalsoon yahay uo ku sugan gudaha magaalada hargaysa ayaa soo tabinaya in belaha habar jecel iyo habar yoonis ay iska qoreen askar gaaraysa ilaa iyo laba kun oo askari kuwaasi oo la sheegay in la geeyey wasaaradda gaashaandhiga somalilan halkaasna lagu qalabeeyey gawaarinan looga soo daabulay halkaasi lana geynayo farmaha dagaalka talaabadan ayay ku sheegeen inay garab siinayaan ciidamada qaranka islamarkaana waxa ay sheegeen in ay iska difaacayaan duulaanka uga yimid s s khatumo waxaa ka soconaya magaalada hargeysa caasimada somalilan abaabul xooggan kaasi oo ay ugu xusuldubayaan beelaha habar jecel iyo habar yuoniisa qolshaha markaasi lagu wajahayo dagaal ka dhannaa yu s c khatumo cabaabulkan ayaa la tilmaamaya inuu xoogaysta islamarkaana guud ahaan beelaha isaab guud ahaan laga doonayo inay ciidamo iska qoraan islamarkaana la geeyo jidda hore ee dagaalka si ay uga qayb qaataan dudlaanka lagu wajahayo ss khaatumo madaxweynaha soomaalilan muuse biixi cabdi ayaa la sheegay inuu ubandhigay beelaha isaaq in ay iska ururyaan ciidamo aadu tir badan islamarkaana lagu xujinayo ciidamada somalilan dagaa ula jiruwas katm waaana si wa la seegaya markaan dagaala inuu subadela mid qabiilwalw la sheegay in ka biydideen beesha samaroon oaasoo jeedi madaxwene muuse biix cabdi islamarkaan aysheegeen n agaa koobanya baiyo bes dhulaant iyaguna ay banaanka ka taagan yihiin abadan ayaa u muuqataa mid abaabil xoogan uu ku sameynayo madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi isla markaana belaha somalilan markaasi uu isu qarabaynayo islamarkaana dhexdooda uu dagaal ka oogayo waxaana la sheegay in qorshahan uu ku doonayo in dagaal markaasi uga dhexbeero belaha somalilan dagaalka u dhexeeyay somalilan iyo sasi khaatumo ayaa markaan u muuqanaya mid beelaad islamarkaana u dhaxeeya beelaha ysaaqiyo sidoo kale meesha dhulmaante waana la tilmaamayaa ciidamadan ay qoreen beelaha abaryoonisiyo abar jecel lagana qoray magaalada hargeysa ee caasimada somalilan ayaa la tilmaamayaa inay ka qayb qaadan doonto dagaalka markaasi dib loogu weerarayo ss khaatumo kadib markii la sheegay in dhowaan khasaarooyin lixaad la idhabarka loogu tuuray dagaalkii ay ku wajaheen deegaanka yeyle oo ay markaasi duulaan ku qaadeen ss kaatumo kadib markii la sheegay in laga saaray islamarkaana degaana dhowra markagacanta u jira somall laga sray marka ayaa la sheegaaa in madaxweynaha somalilan u habarwacday beshiisasq islamarkaana uusheegay na cidamo siiyaan si uisga dhciyo dulanadhubant usoo ada wana ueegay n dulan ya mid abilan arady l sdgan talbada ayaa u muuqanaysa mid guud ahaanba ay ka caroo karaan siyaasiyiinta beesha dhulbahante ee markaasi dhinaca somalilan jiro islamarkaana garab siinaya madaxweynaha somalilan dhowan ayay ahayd markii la sheegay inuu goostay ka mid a taliyaashii ugu awooda badnaa ciidamada milateriga somalilan mahad cambaashe markanna waxay u muuqataa in rag kale oo saaxada siyaasada somalilan ku jira

somalilann ay u diyaarinayso dagaalka hesese qaatoba markaasi ay ku wajahayso lama sooga halka uu ku dambeyn doono